in aan loo dulqaadan doonin cadaadiska iyo caburinta lala fiirsanayo dadka musharaxiinta ee runtii ay tahay in la xurmeeyo taariikhda kule waddankan haddana raba inay xilal ka qabtaan runtii arrintan waxaan arkaa arrin sharaf dhaca ku ah waxaan leeyahay laga bilaabo maanta jubbaland tii hore ma noqon doonto anaga waxaan ogeyn jubbaland ixtiraam leh oo lagu kala dambeeyo laakiin axmed madoobe jubbaland god buu ku riday albaab buu furay asay u taalo axmedo waa ka jawaabi doona maanta waxaad samaysay wiilka eeraboodka joogeed amarka siisay ee aad ku tiri cabdinaasir boorsadiisa baad waad ogtahay cabdinaasir boorsadiisa inuu baadhayn waxaa kuu fiicnay inta adugu meesha imaato inaad boorsadeeda baadho adigoo axmed adigoo axmedaa kuu fiicnayd boorsadeeda intaad baadho inaad imaato waxaan leeyahay jubbaland albaab baa ku furmay naara albaab jaxiim baa ku furmay ilodarada lagu bilaabay eeraboodka maari doonto ilaa aan ogaano waxa ka dambeeyey iyo ujeeddada ka dambeysay ma kaari doona kuuqlamada taa waa qodob qodobka labaad waxaan leeyahay ciidanka qalabkiisa noocyiisa kala duwan yaan laydan khaldin meeshan rag baa siyaasada isku haya axmed madoobe wuu fashilmay wuxuu ku fashilmay inuu hanto ciidanka jubbaland iyo odayaasha jubbaland iyo shacabka jubbaland qalbigooda wuxuu doonayaa maraan marsiya adeer annaga maraan marsiya waa naqaana meesha laga bilaabo meesha maraan marsiya laga bilaabo waa naqaanaa waxaan leeyahay ciidan midaad tihiin qabiil gooniya ma tahdiina shaqsi uma danaynaysaan musharaxiinta jubbaland waxaa la rabaa hawshooda inaad dhexdhexaad ka noqoto halkan doorashaan rabnaa inay ka dhacdo sida uu nin hadda doonaya axmed la yidhaahdana ma noqon doonto oo ah aniga oo musharaxa yaan saddex nin intii laii keeno oo ay niman guddiya oo anugu aan magacaaba ii baadhaan ayaa waxaan kala baxayaa ninka anugu markaa ii codayn lahaa annaga maxaan ka shaqaynaynaa annagu waxaan ka shaqaynayna maxay tahay marka aad kubadda keliya dheelaysa dhulkan iyo taladiisa iyo maamulkiisa iyo amnigiisa yaan u simanaysa cadda laga bilaabo ma jiri doonto nin dambe oo la dhibaateeyo la fitisho boorsooyinkiisa la baadho waay sababta boorsooyinka annaga loo baadhayo amar baa soo baxay waa baxay amarka soo baxay muxuu yahay ma anigoo musharaxa oo cabdinaasira oo waddanka amnigiisa gacantu ay boorsadii la baadhayaa waa arrin aan u malaynaya inay tahay wax maxaa lagu raadinaya waa ka xumahay waxaan ka xumahay ninka arrintaa bixiyey arrintaas ninka amray wuu soo bixi doonaa maka hadhayo kama hadhi doona ku celinaya dalka soomaaliyeed waxaan leeyahay jubbaland waxaa ka socda si gooniya indhaha loogu hayo way foolanaysaa weli mayn dhalin way riman tahay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta haddaad moodaysaan in aad ku badbaadaysaan meeshaad ku jirtaanoo nin asaa u dhihi doontaan ninka soo godkaada laguu soo geli wey ninka soo godkaada yaa laguu soo geli doonaa ma dhici doonto nin intii gurul wax reeya la yidhaahdo annaga hebel baa musharaxa noo ah hebel annagoo ree hebela oo gumada ah yaa nin hebel la yidhaha musharaxa noo yahay meeshan tartan baa ka dhici doona saddex waxa la yidhahda ma jirto si xalaala raba inay ku dhacaan aad baa u mahadsan tihiin waxaan farayaa ciidanka nabadgelyada in la ilaaliyo dishibliinka in la ilaaliyo in la samro dan baan leenahay anagu dan yaan leenahay dantana intaan leenahay waxaan rabnaa in la samro aad baa u mahadsan tihiin wabillahi towfiq